wasiirada maaliyadda iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland ayaa maanta si wada jira xariga uga jaray iskuul magaalada Berbera laga hirgeliyay dhismihiisa oo lagu baran doono farsamada gacanta kaasi oo lagu magacaabo Berbera Technical College. Waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin kaga bixiyay dugsigaasi farsamada gacanta lagu baran doono. Asaasayaashii dugsigaasi oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo Saleebaan Cumar Kujoog. dadka islaamka ama asxaabtii deeqdu waa qaali weeye, haddaan deeqdaa la bixin waxaas looma hodgaleen. aad iyo aad gacanta barakada lihiina waxa weeye, nin walba intuu bixo ilaahay soo geliya. haddaad bakiil noqotid oo aad istaadaysan lacaleh waxayar guddiga ku hayso, wallahi bayna waxba ilaahay ku soo gelin. aniga waxaa laga yaabaa haddii maanta 2000 soo gashay inay ka baxdo, haddana berintii soo gelaysa baa laga yaabaa. gacanta furan barta reer Soomaalilaadu, ilaahay taas waxaad ku siinayaa. maanta qabyo badan baa baahkan aan nagu jirta. halkaa waa arinteeno maxay ahayd, allahuma salli cala maxamed, istoodhadii xagga iyo kharaabadaa naga xiga waanu yaro rafjeeno. waxaanu isnihi yaan dadku dee sal caleed la yaabir, dhismayaashii macalimiinta ayaanu harsan oo sal cale iyaguna noogu xigta, istoodhadii baa noogu xigta, kalaasyadii xagga sare oo dhami waa jiigado, waa daaysaayo, waa qabyo iyana qabyadii weli reer Berbero weli qabyadii waa taala. iskuulkana iskuul idinka qiimo badan oo idinsoo maraya ma jiro. horta baanti ugu horreysay ninkaa been la yidhahda wuxuu na yidhi waa reer Berbero, ma commitment ma ku galaysaa, ballanqaad rasmiya ma ku galaysaa, waan idinla shaqaynayaa inayla shaqaysaa. waxaa maanta halkan ugu walgalaya dadaal soo jiitamayay oo soo socday ilaa muddo 2 sano oo loogu jiray dugsigan maanta aynu u walqalayno furitaankiisa in la hirgeliyo. dadaalkaas oo ay ka qayb galayeen dad isxilqaamay, waayeel, waxgarad, ganacsato, dibadda iyo gudaaba jooga oo ay ka qayb galeen. marka dadkii ku tabacay ee ama tala ka geystay ama taageero nagu taageeray ama dhaqaale bixiyey ee dhaqaalihii awood noogu siiyey, waa lagama maarmaan, xaq bay waxay u leeyihiin in la tuso wixii ay u bixiyeen adduunkooda iyo tacabkooda in maqal iyo boqol ahaanba lagu tuso. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalida Muuse Biixi Cabdiin oo ilaa maalintii aanu garownay ee Soomaaliland, ilaa maalintii la bilaabay dugsiga taladiisa, tala iyo dhiirigelin badan la barbar taagnaa, aad baan ugu mahadcelinaynaa. waxaan kaloo mahadnaq ku rajeynayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda, wasiiradooda iyo shaqaalahooda ka hooseeya waaxyaasha sidii wanaagsanayd ay noo gacan qabteen. waxaan ku rajeynayaa Master Ben iyo Fera, Ben iyo Fera waa mashiinka uu iskuulkan ku soconayo, waa matoorka uu ku socon doono dugsiga kanu, oo aad soo aragteen maraaqalabka yaalla halkaa, xafiisyada iyo horasha waaweyn iyo dhismaha aragteen, waxa ay kasoo ururiyeen Jarmal oo ay ku dareen waxbarashadii macalimiinta tababarkoodii ilaa bishii Abril ee sanadka kan, oo ay marna fasaxooda u imanayeen inta ayna san lahayn halkan macalimiinta wax ku barayeen, marna ay online kusoo barayeen macalimiinta. aad iyo aad bay u mahadsanyihiin. sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal waxgarad, xildhibaano, wasiiro hore iyo dad aad u tiro badan oo iyaguna soo dhaweeyey dugsigaasi farsamada gacanta lagu baran doono ee magaalada Berbera laga hirgeliyey, iyagoona sheegay in aad loogu baahnaa wax badan uu tari doono. halkan iskuulkan waxaa ka shaqeeyay ragga odayaasha ee magacyadooda hore loo wada sheegay, xan badan baa jirtay, hadal badan baa jirtay. iskuulkan iyo labada iskuul ee dan iyo duco ee gobolkaba, saddexdaaba odayaasha cuqaasha iyo dhaqanka iyo baacmitirka saaxil ayaa hormood ka ahaa xanta iyo beentaasi. kuwa horena way ka hadhay oo iskuulladii maanta Soomaaliland oo dhan ba labada iskuul ee ku yaala saaxil ee dan iyo duco dhigta. ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ee Soomaaliland Cabdillaahi Abuukar Cismaan, wasiirka wasaaradda maaliyadda
دكتور سعد علي شيره يا قاسمها جودة وسارة وحبرشة يهور مريتا سينيسكا أحمد بكر أو يجونا شيء إنه دكسجان يهور مركا دلك كقريب قادم دونه إسلام ركانك حكومة هان أي قريب وين كقادم دونان. سكول كرنتي سالا شيء واسكول قيمة وين له قيمي سنو حلو شيء يا وسيركي وسارة مالية ده يوسيركي جديد كبين ما تعلقني بعدين إن سكول كان حركة كشرة. الحكومة دا وجميع مدن مصبيح عبدي مدن أنت كودو حاجو شرتا إنه وده كان شغلة قابورة شقاوة فربنا سبيه بده حلوه وحسياسة كود كقول مركا إن فرصة بدك عنده الحجيو وسيرد وح برشة دا أو حل سعر مركا يدرا إنه وح برشة دا ذاك الجالسيسو قرشة عشان تسرع مدن أنت كود بيجي شرتا فرصة بدك عنده أنا والله عن تعالى إنك حسوا هم بلنقا ضيا إن شاء الله هدو الله يلي قرشاها وزارة شنطة سنضو حكم إذا لحظة قبل باين لغا سمي ووكشوب هاي لا دهي وزارة دو ووكشوب داس قلوغا هكا جين دونا قايدد كدولة ده إما كسانت كان واحد فوري دونا كي عاصمة ده هالجيسة وحان شعلا هاي هالكن كبالان قادلنا هرده ده كسو بحي دونتا هالكن إنا كم من دقون دونا شغالا هكا شغين دونا ووكشوب دا إن شاء الله وان فوري دونا هذه أشياء وحياها أو بدن الليلي ما دو وحكم إذا أريم الله حليل الشق شقو وحي نجح يجا حرفة بين جحكته بس قال كل واحد هذا ودن كشغلة أنا متعلى شغالة حرفة لا أي إنشرين تعرف حلو دليله بس كأي النبي كشقيه ما أنت ودن كأن ملاك ما يرى كنتم قرومات قال هذا ولد بوي كشوجان لقصوا بلابو دختر إلا دروا وحن كلوا بو ختيمة يا دل يرد مركز إنك صوب حان يلفت ده وحلو بهن ياي إن ماله الله جاش غير حرف ده يصوب بتين كان السيان إن دل يرد وواير إن ما يكسبته محمد عبد الله صوفر ستار تي في مقالة ده بربرة